So actually, number one, I did Kenya in the 2011. I done Kenya. Quito, the whole of the youth minister, the international youth minister. Mother, is a hand month in a group of seven. So the one of the region, so on the one in the whole of the youth minister, month in a Kenya illegality sharci darrada Kenya aniga 2012 aan madaxweyne noqday markaan noqonay Kenya wadan si sharci dal ku joogo United Nations Security Council resolution iyo African Union resolution ku joogo aan aniga u weemiday ilaa haddana sidan ku ogaahay marka ma ogi aniga mar ay sharci darro ku joogeen ay sharci darro dalku kula tunteen iyo waxaas iyo ima soo marin waatan ka sheekeynay intaan xafiiska joogay waxa kale oo rabaa oo ayada inaan fahmo baan Kenya iyo anaga Kenya anaga choice aan anaga leenahay kulama diris kulama noqono rabitaan Kenya iyo rabitaan diris kuma ahayn intan masaleena la laabanana intan guurna bariga Asia iska ma degi karno marka aan reerka isla jooga aan isdirno overtime inta rarnaan ka guuri jirna Soomaa goob cadaawo waa goobta inta dhaana ka tagi jirna kama tagi karno iyaguna inta masalooda la laabtaan Latin America ma degi karaan laba option aan noo furan anaga Kenya inaan cadaawad iyo lugooyo iyo midba midka kale inuu lugooyo midba midka kale dhibaatooyinka inuu ka taliyo inaan maxaan ku iraahday aan siyaasad ay noo ahatay naga dhaxeyso nabad iyo diris wanaag iyo iskaashi inaan ku wada noolaano midaas damba aniga aan door bidayaa midaas dambana ma aha muxuu ahaay waran ebel warankiisa yaanba ka tuntay ma ahana waxa horta waa ilo maamadaadi ma warankaaga gal warkaaga ma gal waxa barbar taalo warankayga aniga yaanba ka tuntay ninkii yiri alaado dhan meera intaan iska digan beer faru soo jeestay iyo tacab ninkii yiri ya barbar yaa la horta marka zero enemy weligeedii soo jiri jirtay warankayga ayaanba ka tuntay zero enemy way marka taasina waxaan qabaa waa sidaas Kenya cilaaqaad fiican naga dhaxeeyo masaalixa naga dhaxeeyso amnigeena isku xiran hal milyan raali ahaad dad Soomaaliyeed oo hal milyan oo qof dhaafaya ayaa magan gali u jooga kumanaan kale Soomaali aan ganacsi u joogaan magaalo kasto Kenya ah ku meelaha ugu fogfog jooga alaabta badacada geeyaan soo war sidaasaan isugu dhaxnoonahay weliba annagaa saas ugu dhaxno iyagu boqolaal qof oo hoteelladeena ka shaqeeya ama macalimiin jaamacadaha kaa laga yaabaa inay joogaan dadka saas aan isugu dhex jirno oo masaalixdeena ay saas isu dugsan yihiin waxaan heshiis fiican iyo cilaaqaad fiican aan ahayn option ay ma qabno Kenyana dabeeciyan iyo dowlad ahaanba dabeecadda dowlad agar sifo oo fargideed iyo wax riixdeed iyo waxa ay badan yihiin ama ay adag yihiin ma dalkeeda dhaqaalihiisan saameynay tourismka dalkaas aan baabinay wax badan aan kharibaad aan u geysanay oo Soomaali uga tagay raali aan ka ahaanin annaga ah laakiin waxa kharibaad oo ka yimid yimiday oo inta noo yimiday waa yar yihiin nolol iyo muxuu ahaa shacab wanaagsan naga jira Kenya xikmad tilmaamaysa inaan cilaaqaadka annaga iyo Kenya cilaaqaadkeenu xumaado ma jiro xikmad tilmaamaysa oo caqli dugsan oo annaga iyo Kenya cilaaqaadkeenu xumaado ma jiro yaas waxyaabo kale ra'yi duulaa karnaa aniga oo meelo badan aan ra'yiga aan uga duwanahay arrinta Kenya Soomaaliland arrintan si u handle garaysa aniga kuma raacsan lama qabo
إلى مقومنا لكن تاسد المشي أدينه كل ماني سماها وحاسوحك ووينا أنت ما بحمري أو أيقو إن إبسنا يرين ندقو إن علاقات كين إن حمين سفير كود أنا نهي قادة إن لجوغين كينيا وأكتين وإكود دعوتا صوماليا بدا لانك إرطابي كوغولي ستو كينيا لان لوكي لين قاني قطران كجلنا ayidoo dareenkaas qabaan haddana dadka kenyatiga xilaaqadna nooma goyn safirna nagama waxaan nalaamana diririn ee diblomaasiyada inay nagula macaamilaan ay go'aan ku gaarin